ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada dhuusamareeb waxaana gaadhay wafdi hordhac u ah iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu halkaasi uga qaybgeli doonaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga wariyaheenna maxamed cabdiweli tooxo ayaa ka soo warramay magaalada dhuusamareeb magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre oo maanta gelinka dambe imaan doona wafdiga ra-iisul wasaare kayre ayaa waxaa kasoo horreeyey ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka galmudug qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre ayaa waxay ka soconaysaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ujeedka uu ra-iisul wasaare xasan cali kayre u imaan doono magaalada dhuusamareeb ayaa ah sidii uu uga qaybageli lahaa shirka wejigiisa labaad oo madaxda dowlad goboleedyada ku casuumeen madaxda qaranka shirka wejigiisa labaad ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka soo socda iyo marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb golaha wakiilada maamul goboleedka puntland ayaa sheegay inay iska iibinayaan xaruntoodii ay ku shiraan ee ku taala bartamaha magaalada garowe arrimo ay ka mid yihiin cabsi dhinaca amniga ah ayaana qayb ka ah sababaha loo iibinayo xaruntan wariyaheenna cumar maxamed soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya guddoonka baarlamaanka puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada garow waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u gudbiyeen qoraal codsi ah oo ay ku sheegeen in la iibinayo xarunta uu haatan ku shaqeeyo baarlamaanka puntland uu ka soo horjeeda madaxtooyadii hore ee garowe uu ku shaqayn jiray cabdiraxmaan sheekh maxamed faroole qoraalka codsiga ayaa lagu sheegay in amni ahaan xilligan aysan ku habooneyn xarunta uu hadda ku shaqeeyo golaha wakiilada maamulka puntland maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacaba sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada garowe xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka baarlamaanka waxaana markii dambe ay ansixiyeen qoraalkaasi iyagoo ay go'aamiyeen inay iibiyaan xarunta golaha baarlamaanka puntland ee garowe islamarkaana la raadinayo xarun kale oo ka baxsan magaalada kulanka oo ay soo xaadireen 24 xubnood oo ka mid a golaha wakiilada puntland waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codaysay 30 mudane la xildhibaan ayaa diiday halka 4 mudane oo kalena ay ka aamuseen qoraalkaasi xildhibaan axmed daad oo ka mid a xildhibaanadii ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada garowe oo ay la xidhiidhay idaacadda kulmiye ayaa u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in ay u ansixiyeen in mudanayaasha baarlamaanka ay go'aan ka gaareen iibinta xarunta golaha wakiilada islamarkaana ganacsato laga iibinayo isagoo sheegay in xarun kale oo ka baxsan magaalada ay baarlamaanka puntland raadinayaan walaal arrintaas waa arrin jirta weyaan arrin garow gaaro wey magar waxa lagu sarareeyey walaal sidaa otahayba dhow arrimood baa kalama noqday in baarlamaanku maanta go-aan ku gaaro in guddi loo saaro lana iibiyo xarunta ku taalla magaalada bartankeeda ee baarlamaanku hadda degan yahay loona wareejiyo meel ku habboon in baarlamaanku ay degaan sada magaalada gudaheeda waa midda koowaad waa midda labaad ee amniga sababaheedu waa badan yihiin oo guryaha ku xeeran oo dhan shacab baa degan oo meel la kontrooli karo maaha waxay ku taal laamiga weyn ee main roadka ee dhammaan shacabka soomaaliyeed ka adeegsan oo ay maraan sidaa utahayna maanta dadka sharabayaasha ahi marka madaxda waa hawle dhibaatada ku hayaan waa utihiin marka way u saaran tahay inay baarlamaanka wax yeeleeyaan sidaa daraaddeed in laga wareejiyo amnigaagu meesha waxaa kaloo iyaduna jirta dadkana waxay anfacaysaa shacabka haddii shacabka laga iibiyo ganacsi ahaan shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada muhiimka u ah waddanka ayay anfacaysaa dadkan xildhibaan saadiq abshir garaad oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada maamulka puntland ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamaanka sifo aan sharci ahayn ay u mareen qaraarka ku saabsan in la iibiyo xarunta golaha wakiilada uu ku shaqeeyo xilligan waxaana uu sheegay in uusan raalli ka ahayn warka baarlamaanka ee ku aadan iibinta xarunta golaha baarlamaanka wadda go-aankaas ee xubnaha baarlamaanku majority wada waa u codeeyeen laakiinse dood sharci baa iyanaas meesha taallay markii hanti umadeed la garayo xarunta baarlamaanku dee baarlamaanku uu ku shaqeeyaa laakiin waa xarun umadeed weeye xafiis dowladeed weeye amniga xubnaha baarlamaanka iyo meesha ay ku shaqaynayaan waa mas-uuliyad golaha xukuumadda uu leeyahay
حکومت علاقه را بر نیا برام که این سوت خود سخته حفیظه ای انتی دولت دن حکومت دکم مسئوله و حالا تعب و این تا حتی جدید دی عب که انتی دومت دلوا کرده یه حکمیه آرون تن برام که کرده یه نش کرده می دوا دستور کبند تلام بسیع و حالا یه waxa xusid mudan in aysan wali gudoonka baarlamaanka aysan si toos ah u shaacin halka ay xarunta cusub ay ka dhiganayaan maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodu ay haatan ku shaqeeyaan dawladda shiinaha ayaa sheegtay in Soomaalida ay ka faa'iideysan laadahay khayraadka ka buuxa dhulkooda sidoo kalena waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay cidda diidan in Soomaaliya ay nabad ka dhalato maslax abuukar haaji ayaa ka warramaya safiirka shiinaha u jooga Soomaaliya Shin Chian ayaa waxa caalamka uu soo bandhigay xog uu ku muujinayo qeyraadka dhex eegaga badda Soomaaliya iyo sida Soomaalida ay uga indhasaaban yihiin Shin Chian ayaa warbixintan kooban waxa uu soo dhigay bogiisa Twitterka isaga oo farta ku goday hantidan iyo sida aan looga faa'iideysanayn iyo waliba cidda diidan in Soomaalida ay nabad ku noolaadaan waa qoraalkiisa uu ku bilaabay 18 bilyan 800 iyo 16 kun qeyraad lagu qiyaaso oo saliid ah ayaa badda Soomaaliya dhex eegaga qiyaasteeda wax ka badan 5 bilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga ah ayaa ku jira badda Soomaaliya 2 bilyan milyan 300 iyo 20 kun cadad lagu qiyaaso oo noolayaal dadka iyo dunyada faa'iido u leh ayaa ku sheegay in Shin Chian lagu tuhmayo badweyntan isagoo dhinaca kale warbixintan deerada ku saaray in wax ka badan 2 bilyan oo kaluunka ganacsiga ee dunida qaaliga ka ay heystaan Soomaalida balse ay ka baahan yihiin macdan iyo biro ay yar tahay in meelo badan oo dunida ka mid ah laga helo ayuu safiir Shin Chian farta ku fiiqay badda Soomaaliya inay ku jiraan kuwa oo uu sheegay haba yaraatee cid hadalaysa inaysan jirin durbadiiba fariinta Shin waxa ay dood ka dhex abuurtay Soomaalida iyadoo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadalhayo qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in warbixintan safiirka Shiinaha aysan ku socon Soomaalida balse ay tahay mid wadamada caalamka tooshka loogu ifinayo Soomaaliya qeyraadkeeda iyo dadkeeda halka ay ka joogaan Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burbur heykal dawladeed oo guud ahaanba dalka iyo dadka saameeyay balse waxaa la iska indhatiri karin inay jiraan quwado shisheeye oo doonaya si socoshada xasilooni darida Soomaaliya si ay u gaaraan danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee ay dalkeena ka leeyihiin maslax wa maasan tahay shabeelada dhexe aan egna markana gaad fara badan ayaa waxay ku xayiran yihiin wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo shabeelada dhexe ka tirsan waxaana sababtu ay tahay kadib markii roob mahigaan uu ka daayay deegaankaasi taasoo keentay in gaadiidku ay wadooyinka mari waayaan wariyaha Bashir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray gaadiid gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 20 gaadiid oo kugu jira kuwa dadweynaha ay raacaan ee hoomeeda loo yaqaano iyo kuwa xamuulka oo u kala socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ayaa ku xayiran wadadaasi laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho burbur aad u xoogan ayaa ka muuqda wadada taasoo gaadiidleyda ay tilmaameen in markii hore ay mari jireen wadooyinka cariga taasina ay sababtay in haatan ay roobkii ay biyo dhigaan ayna haatan xanibaad ay kala kulmeen wadada laamiga ay isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad mid ka mid ah darawaliinta ka haysa gaadiidka hoomeeda ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa idaacadda kulmiye ugu warbixiyay gaadiidkaasi ku xaliban wadadaasi roobaan ka da'ay shalay guriga inay kale baawurti soo baxdi hadda waxay joogtaa aashir magarad wallaahi waxaan ku xayiran wax badan aan ku xayiran oo shalay soo baxay oo 20 gaareeyso ibri baxayna waxa ugu xayiran yahaysan ilaa hadda xumuru hayaa een qalimo iyo darsaalan ka dhaxayso waxa dhan waa sidiraan wax kala maqan male gaadiidka oo si joorka shaqeynayay si gobolada ka shaqeynayay waa dibti ambalula oo joori xamar ka shaqeynayay meel kale oo lama raqalaa jirtee allee jira caari amar jirna wuliba laami uma marin oo maxilliga jiilalka jacaylkaas ka marna haddana jacaylka waa la marilayaa roobkii laamigii jacaylka la isqalay noqdeen hadda burbur saayida ka muuqda waa lagu dhibqadaa waxaa dhacaa macnaha hoosaga inoo dalada oo dowladda
maan markii ugu horeysay ee gaadiid u soo jeeda magaalada Jowhar iyo kuwa ku sii jeeda Muqdisho ay ku xayirmaan wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo ay saameyn ku yeelato roobabka marka ay da'aan wadada laamiga aysan isticmaali karin. Tani dowladdii militariga ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday ayaa wadadaasi wax dayactir aan laga sameynin ayna ku dhib qabaan darawaliinta kaxaysa gaadiidka isticmaala wadadaasi, waxayna ay tilmaameen gaadiidleyda in lacago ay maamulka ka qaadaan hir shabelle balse aan wax laga qaban. Wadadaasi burburka aadka wax xoogan ka muuqdo oo haatan ay ku xayiran yihiin. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay burburiyeen guryo ay iyagu lahaayeen. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Shacabkan ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid a guryahooda ay ciidamada burburiyeen islamarkaana ay fahmi laayihiin sababta guryahooda loo burburiyey, waxayna baaq u direen madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabkani oo iskugu soo baxay halka guryahooda lagu burburiyey oo ku taala xaafadda Oodweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: aniga oo ah Cabdullaahi Cadow waa cabanayaa, waxaan ka cabanayaa militariga Soomaaliya oo guryahayni iyo meeshii aan deganaynay iyo muxuu ahaayey talhantideenni inuu burburiyo oo si kas cad ah u burburiyo samaynaya, oo hadda meesha aan taaganahay oo gurigan uu ka mid yahay iyo guryo kaleetoodba burburinaya iyagoo aan wax sababa anan lahayn, muxuu ahaayey toole kuna sababaysanaya xero milatariya deganta. Waxaan ka cabanaynaa ciidanka milatariga uu hogaaminayo odawaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Cadow Nuur, waxaan deganahay goof awowe aan ka dhaxlay aabbahay aabbiis oo ka dhaxlay oo 2300 sano jiro. Maanta waxaa noo yimid ninka la yiraahdo taliyaha ciidamada oo odawaa la yiraahdo, guryihii uu naga jajabshay. Cabashaan ka nahay ninkaas saddexda mas-uula u sarreysa dowladda ayaan cabasho uga nahay. Xoolahayna ku dhee qolada soo afaysiya asaga isla socdaan dhul doon waaye. Niman askar aho qorya wata oo kormayla iyo wax isku sheegaya ayaa tegnika wata iga burburi. Anigoon ka war qabin oo meel aan joogin, guriga aan joogay ay guriga igu dumiyeen, anigoo dhex taagan ay ku dumiyeen. Waxay ku dumiyeen faashash iyo beynaad dowladda shacabaan ahay oday sagaashan jirahaan ahay sagaashan jiraan ahay shicibaana ahay caada laygugu dhisay tabarucaada laygu siiyey intaas waa ku noolahay. Waxaan ka codsanaa dowladda in dowladda madaxdeeda xildhibaanadeeda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha in arrintaas ayu layga damo xildhibaanada tiirada dowladda madaxweynaha farmaaj ra-iisul wasaaraha kayre intaas waxa dowladda waxaan ka codsanayna dadkaas in nagala qabto dhulkayna naloo badbaadiyo dad shacab ahaan nahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay isqaqabsiga dhululka iyadoona ay dhaceen dagaalo salka ku haya dhulkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxa ay u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto wariye Cabdicasiis Gorbiye oo ka tirsan idaacadda la yiraahdo Goobjoog oo magaalada Muqdisho ku taalla. Maxkamadda mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen in dacwadda loo haysto wariyahan aysan ku caddeyn cidda dhibanaha ka ah, waxaana ay codsadeen in la soo caddeeyo. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. mar kale ayay maanta waxa ay u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog kadib toddobaad ay horey dib u dhigtay dacwadiisa. maxkamadda ayaa sheegtay inaysan caddeyn cidda dacwadda ay kala dhexayso wariye Gurbiye, hay'ashii xeer ilaalinta ayay ka dalbatay in gal dacwadeedkoodu ay ku soo caddeeyaan cidda soo eedaysay wariyaha. maxamuud yaasiin oo ka tirsan
garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Maanta waa taariikhdu tahay 14 bisha 7aad 2020 waxay ka jawaabi doontaa isortaagii ay soo qadimeen qareenka qareenada eedaysan ee Cabdixasiis Axmed Gurbiye. Maxkamaddu markii aragtay qodobada 105, 106 heerka habka qaabka Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 5aad xarafka kha ee heerka saxaafadda, qodobka 19aad heerka saxaafadda, waxa uu caddaatay koow in eeda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuur ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda raayiga iyo afkaarta. Eeda loo soo jeediyey eedaysanuhu maahamid ku saabsan ama la xiriirta warbaahinta goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee heerka saxaafadduna kama hadlaya shaqsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday sortaaga qareenka eedaysanaha. Sidoo oo kale waxay fureysaa xafiiska xiraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee heerka habka qaabka Soomaaliyeed, sababtoo ah eeda xafiiska xiraalintu dhibanaha ka kuma cadda. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa la xiray kadib markii bartiisa Facebook uu ku qoray in Villa Soomaaliya ay qaadatay qalabka neefsiga kaasoo loogu talagalay dadka uu koronaha ku dhacay ee ku jira isbitaalka Martini, inkastoo markii dambe qaab damaanad ah lagu sii daayay.